walaalayaal waxaa sharaf iyo farxad ii ah inaan caawa halkan aan idinku soo dhoweeyo idiina soo gudbiyo hambalyada 1 Luulyo 2017 gaar ahaan dadkii gobonnimada u soo halgamay wixii ka nool iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan kaloo halkan hambalyo iyo bogaadin ugu soo dirayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida oo saacadan aan halkan ku dabaaldegayno ay naftoodii ay u hurayaan dhiigoodan u daadinayaan sidii ay nabadgelyada iyo xornimada ay ugu difaaci lahaayeen ama u difaaci lahaayeen dalkooda iyo dadkooda sidaad la socotaan meelo kala duwan yaa dagaallo ka socdaan shabeellada dhexe waxaan rajaynaynaa inay halkaas guulo ka soo hooyaan ciidamada qalabka sida walaalayaal waxaan u dabaaldegaynaa caawa 57 guuradii markii ay dhalatay jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo xor ah 1 Luulyo 1960 waxay ahayd dhacdo aad u weyn oo taariikhi ah oo dib loogu midoobay ay u midoobeen labada gobol ee Soomaaliyeed oo midna Ingiriisku gumaysanayay midna Talyaaniga waxay ahayd guushii ugu weyneed ee ummadda Soomaaliyeed ee gaarto taas oo xaqiiqiyan ka dhalatay halgan waqti dheer soo socday oo ummad Soomaaliyeed oo rag iyo dumar bale ay naftoodii iyo maalkoodii ay u hureen mirihii halgankaas lagu keenay gobonnimada iyo dawladnimada waxay ahayd in laga ilaaliyo dayac iyo burbur hase ahaatee hoggaan xumo talo xumo iyo dagaal sokeeye qaarnimadii iyo dawladnimadii Soomaaliyeed dhulka ayay runtii nooga dhacday kadibna dhibaato iyo silic iyo waxyaalihii aan soo marnay oo aan halkan lagu koobi karin yaan mutaysannay heer kasta oo dalku uu soo maray waxay saamaysay qof qoys qolo iyo qaranba way saamaysay hase ahaatee dadaal badan oo la galay maanta 1 Luulyo 2017 waxaan joognaa inaan u dabaaldegayno 57 guuradii dhalashadii jamhuuriyaddeena walaalayaal munaasabadan 57 guurada waxay tahay mid ka dhalatay haddii aynan qiimeyn dadkii halganka soo maray ama u soo halgamay ama u soo dhintay aynan qiimeyn ama aynan u dabaaldegin dadkaasoo runtii soo halgamay gobonnimada iyo midnimada aan hadda haysanana keenay kuwaas badankoodu maantase ay mootan yihiin waxay ka koobnaayeen rag iyo dumar miyi iyo magaalo degaan kasta oo Soomaaliyeed ka yimid waxaan halgankaas hogaaminayay xisbigii SYL oo aan caawo dhan ka hadlaynay ay aas-aaseen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka kooban 13 wiil maalintii taariikhdu ahayd 15 May sanadkii 1943 markaas waxay noqonaysaa haddii aynan xusin abaalka dhac haddii qaranka aan maanta haysanno ama munaasabadan aan maanta u dabaaldegayno waxay mudan yihiin inaan sheegno ciddii ahaayeen qof walba oo dalkan wax u soo qabtay ama contribution u sameeyey waxay mudan yihiin inaan sheegno waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka 1967 iyo 69kii oo ay tahay inaan xusno oo la oran jiray Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen Allah u naxariisto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan Allah u naxariisto
cabdirashiid cali sharmaake iyo ra-iisul wasaarihii hore allah u naxariistee cabdirasaaq xaaji xuseen. waxaan intaas magacyadan u sheegayaa waxay tahay waa dadka aan halkan maanta ku fadhinno. dad badan oo halkan fadhiyana aysan aqoon, marka inaan ku soo celinno magacyadooda oo aan baranno oo mid walba wax laga qoro waa naga mudan yihiin. cabdulqaadir xirsi yamyam, cabdi moxamed amiin, cabdulla raage, xasan sheekh muumin, cabdi bashiir indhabuur, doctor nuur raafi, cabdullaahi macalin dhoodaan, maxamuud tukaale cusmaan, maxamed cali kaariye, axmed nuur yuusuf, xuseen ow faarax, cumar dhuulle, sahl macalin ciise, axmed sheekh jaamac, maxamed sulaymaan tubeec iyo allah u naxariistee xildhibaanadii saade cali warsame. waxaan rabnaa inaan xusno allah u naxariistee faadumo qaasim hilowle, xaliimo khaliif magool, maryan cali muudey iyo xaawo jibriil. dadkaasi waa dadkii soomaaliya runtii horumarkeedii iyo abaabulkeedii iyo kicinteedii iyo soomaalinimadeedii iyo midnimadeedii qayb weyn ka qaatay. marka inaan xasuusnaanno marxaladahan oo kale iyo munaasabadahan oo kale waa nagu leeyihiin. walaalayaal, intaaso dhan waxaan u sheegaynaa waxay tahay waxa weeye qof walbo halkan fadhiya oo wanaag sameeya kuwa naga dambeeya inay wax fiican ka qoraan, inay kuwa dambe ay magacaabaan, ay xusaan. intaas keliya ku dayn mayno, waxaan samayn doonnaa hadduu ilaah yidhaahdo dhismaha dowladda jidadka. waxaan ku magacaabaynaa dadkii contributionka iyo waxa wanaagsan u soo galay soomaaliya oo maanta xornimada aan haysanno iyo wanaaggaan haysanno xaqiiqiyan qayb ka ah. dadkaasi waxay dhinteen iyagoo niyad jabsan iyay dhinteen, dareemaya hanjab iyo gunnimo yay dhinteen. waxaan doonaynaa marka maalmaha soo socda, bilaha soo socda iyo sanadka soo socda intaan la gaarin ka hor inaan ku magacaawno daaraha dowladdu leedahay jidadka. dadkay ugu horreeyaan allah u naxariisto cabdullaahi ciise maxamuud oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey soomaaliya. waxaan rabnaa inaan xusno oo aan ku magacaawno meelaha dowladdu leedahay iyo jidadka iyo wax la mid ah, ama cisbitaallada ama iskuullada. sheekh mukhtaar maxamed xuseen oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka sanadkii 1967 iyo ilaa 69. waxaan rabnaa inaan xusno hadduu ilaah yidhaahdo cabdirasaaq xaaji xuseen oo isaguna ahaa ra-iisul wasaarihii 1964 ilaa 1967 allah u naxariisto. waxaan rabnaa inaan xusno cabdirashiid cali sharmaake oo isagana ahaa madaxweyne, ra-iisul wasaarahan hore usoo ahaa, allah u naxariisto. ugu dambayntii waxaan rabnaa inaan xusno prime ministerkii hore ama prime ministerkii ugu dambeeyey ee xilligii la isdooranayey ama xilligii rayidka, maxamed xaaji ibraahim cigaal, ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliyeed, oo hadalladii ugu dambeeyey uu yidhi oo ay ka mid ahayd, waa duuban tahay, uu ka sii daayay BBC-da, soomaaliya kalama maaranto, maray tahayna way isu imaan. rajadaas iyo hankaas waa inaan ka dhabenno. dadka walaalahayna somalilan waxaan u sheegaynaa, dhallinyaradooda, dumarkooda, culimmadooda, cuqaashooda, waxaan u sheegaynaa kalama maaranno, waa isu imaanaynaa. waxaana ballan naga ah inaan soo celinno wadahadalladii si ummadda soomaaliyeed ee mar kale u midowdo. waxaan idin leeyahay soomaaliya ha noolaato, soomaaliya ilaahay ha noolaayo, ilaahay soomaaliya ilaahay ha noolayo.